كلن تونا عشان دعوة ديال والشبكة ده وراك السلطان كتير فيو كويسو قد بنايا وراك يوجو دبي الصومالية قط بده نقيب تنكو يوجو دونا واحد يوجو دولة ده مدحون حسن الشيخ محمود إن فرنب ميل أي كفر تد قال مصحبة محد يدي إن هالمر دور مامل لقى فرد تد قال كار الشباب وحن فافاهي سبب تكلفتي إن مركي قل مدوك لقصة في شلمي فرنتي لو وريتي تجيب اللان حلي حكومة دي أو ولا تو تيسن أي شلة كدك تم قال هذا كسمعي تجي نبوي حاجة وربحين كوسا بسن صبب تكلف يس إن فرن يلا قفره أيام كله ودا جي أحمد مدوب أو رنت أشرى جي رئيس الوزراء حمسة يمدح وين حسن عيدا كقبيل كيس يا صدق و واتكفش اللي أنت نقرب معه عيدا وفرن أدري هو جميه الجبة أحمد مدوي مدوب سوا كوسا جن فرنت الدجال وحنفافاهيد دونا فرنت أحمد

xogta iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan arrintan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa iyo sidoo kale fadhiga baarlamaanka dooda xooggan oo hadda ka taagan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya xildhibaanno makrofoonka isku qaatay sheegayn inaysan waxa socda dhexdhexaad ka noqon doonin farimaha ay direen iyo hanjabaadda miiska saaran ayaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonnaa qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa daawadayaal warkeenna gaarsiiya saaxiibada soomaaliyeed waa arbao soddoniyo kowda julaay labada kun iyo afar iyo labaatanka soo dhowaada qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya dowladda soomaaliya in furunba meel ay ka furto masaxba maxaa diiday in halmar la wada qaado dagaal dhowr jiha oo dhowr maamu laga furayo sababta keliftay in galmudug markii lagu soo fishilmay jubbaland lagula daartamaxeyta waa su'aalaha laisweydiinayo jawaabtana u baahan saad la socotaan daawadayaal bilowgii dagaalka labada kun lab labaatankii guulihii waaweynaa ee la gaaray ee ka soo bilowday gobolka hiiraan shabeelada dhexe mudug iyo gelgaduudna u gudbay waa dhaafila yaha mudug iyo gelgaduud madaxweynaha soomaliya sagaashan codsho ayuu joogay dhuusamareeb isagoo qorshihiisu ahaa in galmudug iyo hir shabeele laga soo faraxasho dagaalkooda ka dibna loo jiheysto koonfur galbeed iyo jubbaland innaga og siduu dagaalku ku bilowday iyo sidoo kale in qorsho dawladeed uusan ahayn bilowgii laakiin dawladdu gadaal iska abaabushay dadka deegaanku markii ay muujiyeen midnimadooda iyo awoodda alshabaab intay gaarsiisan tahay ayaa haddana durbadiiba dowladda soomaaliya waxay ballaarisay qorshihii sagaashankii cisho ee madaxweynaha soomaaliya uu jooga galmudug ma jirin deegaan cusub oo la qabtay marka laga soo tago dagaal uun la galay iyo sidoo kale in ciidanku fariisimihii dagaalkaay ka qaadeen ay dibugu soo laabteen way jiraan deegaano badanoo laxoreeya ku yaalla galmudug laakiin sagaashankai cisho ee madaxweyne xasan uu joogay ma jirin deegaan cusub oo laga saaray kooxdan maxaa iifay mara in furmihii galmudugoo qabya ah oo weliba shantii lixdii bilooda hadda ugu dambaysay wax dagaal aysan ka dhicin in la yidhaahdo furun dagaal ayaa laga furay buuloxaaj iyo jubbada hoose maxaa kalifey sababtan muuqaalkan ku sheegaya kalafaysa ma jira qorsho midaysan oo dawladda soomaaliya ay ka leedahay dagaalka oo ku saabsan in ciidanka galmudug jooganaa xabadda bilaabaan kuwa hir shabeelle joogana bilaabaan jubbaland iyo koonfur galbeed kuwa jooganaay bilaabaan si si wada jira dagaalka loo qaado si argagixison isugu gurman iyaguna ay garab isku siin laguna jibiyo furmahaas laakiin argagaxadda bawlo xaaji tusaale har boole iyo miide iyo bowlo xaaji waa saddexta deegaan oo boqolaalka maleeshiyaadka lagu dilay toddobaadkii hore weerarka iyagaa soo qaaday ciidanku ma weerarin cidanku intay baxaan ma tegin xerooyinkii shabaabku ay joogeen laakiin shabaabkaa soo weerartamay ka dibna difaac ayay ka xirteen ciidanku wayna xusuuqeen isweyddii marka arrintaas waa arrin dawladdu ay doonaysa in mar kale ay furan kale ka furta jubbaland raiisal wasaariyaad tegey isagoo tuutaysan wasiiradiiyo baxaa tegey axmadooba laakin runtoo indaa ka saaray sida muuqanaysa marka dowladda qorshe midaysan oo dagaalka iyadu ay ku hoggaaminaysa ma jiree meeshii shabaab lagu dilo aba looga awood roonaado aba ayagu ha soo weeraraan aba ciidanku ha weeraraan ayay tegaysaa dawladdu halkaasay ka furaysaa furun qorshahaasi marka ma yahay qorsho shabaab looga adkaa karo sidaa xaqiiqada marka laysku sheego gelmudug weli way taagantaa oo argagixisadu waxay hadda doonayaan inay fariisimi hore dibigu laabtaan soo ma ka habooneyn in galmudug laga soo faraxasho koonfur galbeed loo wareego jubbaland la aado sida hadda xogtu nagu soo gaartay shabaab ka soo gurmada galmudug oo badda soo maray ayaa tega boule xaaji duleedkeeda meeshay isku uruursanayaan hadda gurmad ahaan ayay uga yimaadeen bariga gobolka mudug iyo koonfurtaba iyagoo qorshahoodu yahay inay u gurmadaan kuwa lagu laayo jubbada hoose haddii marka furud dagaal ay uga furnaa lahayd galmudug ma soo gurma lahaayeen jawaabtu waa maya sida hadda muuqanaysa marka dowladdu sistemkeeda wax badanaa ka qaldan marka la qiimeeyo sababto ay tahay in dhinac walba furun laga furo laga soo tago meel kale laga furo laga soo tago logama adkaa kala argagixisada o yna ognaa awooddooda arin taasi marka waxay u baahan tahay in hal mar la wada furo dhowr furun ciidankana lagu hogaamiyo wasiirrada xildhibaanadu furmahay tagaan joogaan weli baysan ka soo laaban dagaalkan ay hoggaamiyaan intaas haddii loo midoobo oo la helo dadku waxay aamminsan yihiin boqol kiiba siddeetan in la weeqi kara awoodda al-shabaab laakiin haddii la yidhahdo al-shabaab ayaa weeraray xere hebel dawladdii xukuumadda iyagoo tuutuaysana baxaan diyaarada qaataan ku dagaan meeshii ciidankii u tagaan ka soo laabtaan macno ma keenayso waa haddii aan la helin qorsho dhaba shabaabku shala iyagaa soo weeraray ciidanka boolexaaji iyagaa duulaan ahaa inay deegaanka qabsadaan ayay doonaayeen ciidanku way ka guulaysteen oo guul weynay soo hooyeen laakiin sida hadda muuqanaysa khilaaf ayaana ka dhasho meeshi ka taagan axmedooba waa u tegey wuxuu dallacsayy guutooyinkii berjeex ciidankii militariga iyo ciidankii kale waxay ku dhawaaqeen inaysan suurtagal ahayn sidaa daraaddeed ay ka soo hor jeedaan dallacsiinta axumadoobe waxanay yidhahdeen si qabyaaladaysan ayuu ciidankii u dallacsiiyey saraakiisha militeriga ra'iisal wasaareyaa tegey meeshaas marka waxaa ka taagan arrin u baahan in iyadana dib uqiimeyn iyo dib u eegis lagu sameeyo sida hadda muuqanaysa marka dowladda soomaaliya qorshaheeda dagaalka دور وجه أيوله قطب كاس هل كاسان وجود بيه أحمد أبي هو جميع هالجو بلان وحول عيدا ككدايا سياسة إيه هي قبيلك سببته يتهي وحصومار يكلجي عيدا ككل قبي إسكهر كهنيه يا والسياسة اللي جليني أما هذا قال دنا الله بحناي هي قبيلك اللي وش بضيني السوق إيه جرب كيس وتاجني هاي رئيس وزراء سومالي حمص عبد بره ayuu waxamadoobe ku yidhi ra-'iisal wasaare taliyi wasiir ciidanka ha laga daayo siyaasadda kow qabiilka labo iyo tobanka amare la siinayo wasiirkii amaruu siinayaa taliyii amaruu siinayaa xildhibaankii amaruu siinayaa toban amaroo kala duwan ayaa ciidankii la siinaya arintaasi waa sax oo ciidanku dhowr mar ayay ku jabeen toban amaroo laga soo siiyey meelo kala duwan sida cows weynoo kale taasoo ka dhigan in taliyi sirdoonku amar siinay taliyi militiriga amra. amray wasiirkai gaashaandhigga amray xildhibaankii furunta ooga amar siinay taas waxay ka dhigan tahay in toban amar oo kala duwan ciidanka la siinay sidaa daraaddeed miday qaataan ay laayihiin oy ku jaahwareereen baarlmaankagolahahacabkana kulan ayaa hadda ka socda oo looga doodaya xaaladda wadanka iyo qodobo waaweyn ajendayaal colculus ayaana hor yaalla xildhibaano ayaana makrofoonnada isku qaadanaya dib aanse ka faahfaahin doonnaa ee iminkana bale aynu eegno hogaamihii ugu sarreey ururka xamaas ismaaciil heniya ee lagu dilay dalka iran ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahino kala duwan bayaan ay soo saartay xamaas oo ay ku sheegtay in heniya lagu dilay shirqool loo maleegay oo lagu qaaday hoygiisa ku yaalla magaalada tahran sida laga soo xigta kooxda heniya ismaaciil waa dhintay wuxuuna ka qayb galay xafladda caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee iraan moosad ninka lagu magacaabo waa masuud oo la dhaariyey maalintii shale talaadadii khudbad ayuu ka jeediyey fariin ayuu u diray wuxuuna ku sheegay in xamaas ay tahay urur xaq-u dirira iraana looga baahan yahay inay labajibaarto kaalinteeda taageerada xamaas sida laga soo xogtay tiimka heniya ismaaciil caro iyo ciil ayuu la dhintay ilaalada kacaanka ayaana sheegaya in sababta dhacdadan aysan weli caddayn balse la baarayo sida wakaaladda wararka e fb ay ku warranta hadda kooxda falastiiniyiinta ee maamusho kase ayaa sheegay in haniya lagu dilay kiyaano loo dhigay israa'iil weli kama jawaabin warna kama soo saarin nintayaahuna amar ayuu ku siiyey gulihiisa wasiirada wax wara inaysan markaasi ka soo saarin oo aysan ka hadlin guud ahaanba heniya waa nin lixdan iyo laba jira waxa uu ahaa xubin caana oo dhaqdhaqaaqa xamaas ilaa dabayaaqadii sideetemayadii master heniya waxuu suugaanta carabta ku bartay jaamacadda qasa halkaas oou kaa markaasi lagu yeeshay dhaqdhaqaaqa islaamiga wuxuuna jaamacadda ka qalin jibiyey kun saaa boqosideetaniyo todobadii waqhtigii ku dhow kacdoonka falastiiniyinta oo markaasi looga soo hor jeeday mucaamarada israa'il ee qasa ka bilaabata xilliga israa'il ayaa xabsiga dhegta haniye saddex sano sannadkii kun sagaal boqol sideetan iyo sagaalkii markaas oay la dagaalamaysay كعدون كي اوغو هرري اي فلسطينيات واحد لما المسافري كون ساقال بقول ساقاشتان الابدي او مركاسي لسو مسافري دول لما دقانا او او دحايا إسرائيل اي لبنان السقوط إيه دور هو جامينا يي أبد دور سنة هو جامينا إيه يي حماس هنية لبدا كون اي الليحدي ايا اللو مقا عابي رئيس الوزراء فلسطين كي دي مركا يي حماس كلو كو قولي ستاي كراستي اوغو بدنين ايه دور شوينك قرنك فلسطسانة كدب ايه اللي قا عيري. اسماعيل ايه الديدي عيرين تيسة اساقو كت المامي مدان دستوري اهين وحنا كنو حنو حصادي ان دولة ديسو ايشان كتاق دونين مسورية دا قرن ايه كسارن داتك فلسطينين ويركي مركز هوري اللوغو قاضي قوري قيسا ايشاقين ايه دفاع ازرائيل waxay weerar ku ekeeyeen guriga uo degganaa hoggaamiyaha sare ee xamaas cismaaciil kaasoo ku yaalla qasa in kastoo cismaaciil haniye oo ah madaxa garabka siyaasadda ee xamaas unly uu ku noolaa waddanka qadar waxay sheegeen ciidamada militarigu israa'il gurigiisa in loo isticmaalay meel ay ku shaqaystaan argagixisada ayna sidoo kale ku kulmaan hogaamiyaasha sare ururka waxay sidoo kale militirigu sheegeen inay isticmaaleen diyaaradaha dagaalka si ay duqaymo uga geystaan gurigiisa horey waxaa loo dilay wiilashiisa hogaamiyaha aba hogaamiyeha aasaaska xamaas ismaaciil ayaa xilli hore xaqiijiyey in saddex ka mid a caruurtiisa iyo sidoo kale afar kale oo awowo u ahaa lagu dilay weerar cerka oo ka dhacay qasa warbaahinta xiriirka lale xamaas waxay sheegtay in gaariga ay la socdeen wiilashiisa lagu weeraray xerada alshati lagu magacaabo ku dhow magaalada qasa heniya xilligaas waxa uu sheegay in dhacdadan aysan waxba ka beddeli doonin dalabaadka xamaas ee wadahadalka lagu doonayo in lagu gaaro heshiis xabajoojina militariga israa'iil waxay sheegeen in wiilashaan ay ahaayeen xubno ka tirsan garabka militariga kooxdan ayaana la sheegay inay markaasi la socdeen aba u socdeen xaflad qoys oy ku xusaayeen maalinta koowaad ee ciidulfidriga haniya ayaa la sheegay aba taleefoonka ku sheegay warbaahinta aljasiirana ugu sheegay in saddex wiel oo kale ah hasam amiir iyo maxamed ay markaasi ku sugnaayeen qasa intii u dagaalka socda oo dhan bayaan ka soo baxay xamaas ayaa lagu sheegay in afar ka mid a awowo uu u yahay heniye heniye ayaa la sheegay inuu markaan maqlay xili booqanayay dhacdada falastiin ee loo qaaday in lagu markaasi dabiibo caasimadda qadar ee dooxa falcelinta ka dhalatay dilkiisa hadda hogaamiyaha xamaas ninka lagu magacaabo muusa ayaa sidoo kale yidhi dilka haniya waa fal fulaynimaa إيا كعنتك عقاب صدى ايشك تي تي فيغا لاقصة بغدقاق جيهاد كا أيا يري دلك كدن بيغا إيا وجيستي أو جيستي أستان تقرن كن مو ويقيد دونتو إسكا عابين تن فلسطين محمود عباس أيا سيكو للقو عم باريه كان لو قاميه حماس إسكو كتل المامي فالفليني محمود عباس wuxuu ugu baaqay shacabka iyo ciidamada falastiiniyiinta inay u midoobaan dulqaadna u muujiyaan ooay ka hor tagaan gumaysiga israa'el dhaqdhaqaaqa xuutiyiinta ee ansar alla ayaa sidoo kale sheegay in dilka heniye uu ahaa fal haba faldembiyeed argagixiso iyo xadgudub bareera oo ka dhanka sharciga taas ayaana ka dhigan in wejiyo kale arintoo yeelanayso marka la qiimay dhacdadan sida hadda muuqanaysa haniya wuxu ahaa nin si weyn uga soo hor jeeda aragtida reer galbeedka iyo israa'iilba xamaas oo aad markaas uga argagaxda geerida hogaamiyahoodii siday muujinayaan wararkii ugu dambeeye hadda ee warbaahintu ay baahinayaan qase waxaa ka socda kacdoon waxaana la soo waranaya kacdoonkani inuu yahay mid aad u culus دلك سرقال كان هجامنا يي إسماعيل أيوة وحى للسورنا يي إنه كرد عي جنتال لهجا يي الله لبك صدق حلي وكسرنا هو يجي سجارك إيه كسرنا تهران صدق الشيك تي إلى ورد كسر بحيس عودة عربية وربهن تا الهد لهد لي وربهن تا أي كور رنتي إن جنتالك وكرد عي اسمها أبارة مركز اللبدي حلي حلقة محلقة فرس نيوس أو حرير للا إلا لدى كعانك إيران أيا سودو كالرشا يغيسا إن هنية أو كسوغنا أي دقنايين دقالي هنو وحانا اللي قد لي مدفع هو دا كييمت دولة دا قدر أيا دل كيسا عسماعيل هنية كتل المامتي دنبي آد أفوالحن وحان ولي إسي صوت رأي فالعلين تكو سابسا اسمها وادي مشهد هنية bayaanay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda qadar ayaa lagu tilmaamay in dembi aad u foolxunay tahay arrintaan iyo koror halisa iyo xadgudub bareera oo ka dhana sharciga caalamiga waxay sidoo kale ka digtay qadar in dilkan iyo habdhaqankan taxadar la'aanta ee israa'il sida joogtada ay u bartilmaamaysanayso dadka rayadka ay horseedi doonto in gobolka uu markaasi galo fadwo ay na wiiqanto fursadaha nabadda israa'el weli kamaysan jawaabin arrintan taase waxay ka dhigan taaba kuu caddaynaysaa inay qarinayso si weyn uga soo hor jeeddo taasoo ah arrin kale oo isha lagu wadahayo ismaaciil waxau booqday tahraan toban ilaa shan iyo toban jeer taniya markii uu noqday hogaamiyaha guud ee ururka xamaas lix sano ka hor waa in waxa uu dareemay ammaan inuu halkaas ugu noolaa karo wariyaasha ayaana sheegaya in uu la hadlay saacada ka hor mar kale intaan la dilin mas-uuliyiin ka tirsan ururka xamaas isla markaana ay ku jireen xaalad naxdin leh iyagoona faahfaahino kala duwan ka bixiyey siday waxu dhaceen taase waxay ka dhigan tahay inaan arrintaana noqon karto mid galaafata dhinacyo kala duwan iyo dooda inay ka dhalan karaan beri ka maalin wallow ay jiraan isku dayo waaweyn oo arrintan lagu qaboojinayo haddana waxaa soo baxaya isku dayadan inay fashilmi karaan daawadayaal wixay ku soo kordnaa qodobadaas wararkeenna dambaan ku faahfaahi doonnaa haddii alla qadaro oo dibaan ka eegi doonaa insha allah inala jooga oo ku soo biira wararkeenna qaybtaana halkaan ayaan ku soo gabagabaynaya nabadgeli